iyadoo laga duulayayda dejinta adeega dhalashada iyo sugnaanta ayaa xalay degmada Yaaqshiid waxa laga dafuray xarunta dadadhigista degmada oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan degmooyinka dhaca qaybta bari ee gobolka Banaadir xilibana ka tirsan golaha shacabka masuuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabada dafurka xaruntan cusub ee dadadhigista ee laga hirgeliyay degmada Yaaqshiid ugu horreyntii agaasimaha waaxda dadrigista gobolka Banaadir Cabdirashiid Wadaadyare oo ka hadlay munaasabada ayaa sharaxay ujeedka xaruntan cusub looga hirgeliyay degmada Yaaqshiid qaybtan waxaa loogu adeegi doonaa xafiisyada xafiiskan degmada Yaaqshiid caawanka hadaa fureyno degmooyinka dhaca qaybta bari degmooyinka Kaaraan Yaaqshiid iyo Hilwa iyo deegaanada gubad leey gadras Daru Salaam iyo Shibis silamida hore waxaan u daafurnay qaybta galbeed iyo waliyo cade waxaan ka dhigan tahay ila inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waaxda dadigista ay gaartay dhinaca kale gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleeban Fargax oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dafurka xaruntan cusub ee dadnigista ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada ku dhaqan degmada hadii aanan qaybta bari aad iyo aad u faraxsanahay in la soo dadajiyo adeegi dawladda hoose gaar ahaan adeegi dadnigista oo aan kamid ahayn degmooyinka ugu horeeyo fikradaas agaasimaha la qaatay kuna caawiyay in uu soo beddelo xoo ahaay oo soo daadajiyay adeegii gudoomiyaha gobolka Banaadir oo istaraatiijiyad lahayn aad iyo aad u maasan yahay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan xaruntan cusub ee dhalashada iyo sugnaanta ee loogu adeegayo bulshada ku dhaqan qaybta bari ee gobolka Banaadir shaqada gobolka waa shaqo aad u ballaaran taas ayaa keenaysa marka inuu gudoomiyaha u soo xusho dad wax gal ah siduu asiga uga muuqdo qofka meesha shaqada aad geeyneysid haduu ku wanaagsanaado back up keda qofka uu soo laabanayo gudoomiyaha aad ugu mahadsan yahay gudoomiye waan kugu hambalyeynayna aadan kugu hambalyeynayna agaasim saaxiibkay wadaadyarana waxaan leeyahay hoosha qabatay waa hod aad u wanaagsan ducaan aad ku helaysaa runtii Allah subxaanahu wa ta'ala ka suku maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda dadnigista oo runtii garowsaday muhiimadda ay u leedahay shacabka deegaankan ama dadka ku nool eeridan inay helaan adeega dadnigista loona soo dhaweeyo xafiiskooda waxaan meeshaas uga baaqanayaa safafka dhaadheeraa ee reey Yaaqshiid iyo degmooyinka kale u dhow ee u aadi jireen xarunta gobolka Banaadir. Aad ayay u maasayhin in Allaale intii ku fikirtay, intii fududaysay, intii shaqadaasi dhinac kala qaybatay, runtii waxay mudan yihiin bogaadin iyo ammaan. Waana uga mahadcelinaynaa annagana haddaan nahay xildhibaanadana farxad gaar ah ay noo tahay. gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diri yabo oo isna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay dadka muqdisho u leedahay xaruntan cusub marka waa wax shaqo weyn oo muhiim u hayda dalka iyo dadka gaar ahaan dadka gobolka Banaadir waxdan waxay ahayd waaxdii dowladnimada aan ka soo galay markii ugu horeeyay aan ku soo biirayay dowlad meeshii aan ka soo shaqeeyay ahayd oo agaasimaha aan ka noqday waaxda dadnigista Cabdirashiid ma garan kara hadda sida oo dokumentiyada ku siiyaday hadda laakiin dokumentiyada hadda ay ku shaqeeyday waaxda dadnigista ee sugnaanta ee dhalashada la yiraahdo anaa gacantayda ku sameeyay anoo la tashanaya odayaashii hore ee ka shaqeyn jiray waaxdaas dadnigista
وقدم بنتي قدوميها قبل كبنادر أهنا الدوقة مقالدة مقدشو يوسف حسين جمعالة مدالي ويسنا مداشا كاها اللي قبل قبدي أياشي قي إن حرمها ضد لقيستا دولة دهوسي حمر أي مهمات قارة اللي يهين بلشادة كنا قنا عاصمة دا وحاونا شاقي إن مامولك قبل كبنادر وكوهو لنيهاي إن لسيدة دجيو حرمها إن أن أدنقنو شعب كين الصومالية ديكن مقالدة مقدشو goobaha meelaha fufuguga imaajiray adeega dadigista iyo dukumeentiyada kala duwan ee baahida u qabaan inaan soo gaarsiino oo cid kastaba goob uu u dhawaan soo gaarsiino waa guul uu ku tilaabsaday gobolka banaadir iyo dawladda hoose oo iswato iyo gaar ahaan waaxda dadigista oo doorkaas qaadatay way ku mahadsantihiin runti waajibaadna saaran ayaan gudaneynay waajibaadkayni qayb kamid ah ayay ahaayeen caawa inaan qaybta bari aan ka daafurno adeegii bulshada ee dadigista sida laga dhawaajiyay waxaan ka soo furnay qaybtii galbeed qaybtii waliyow cade qaybtii bartamaha hor uga furaa iyo qaybta dhammaanta aan joogno dowladnimadu waa xar isu dhiib maalinba meel ayay joogtaa cid kastoo shaqaysana meel unbay wax soo gaarsiisaa cid zero ka bilowday ma jirto ciddii kastaba cid unbay wax ka dhexlaysay cid kastana hawshay soo qabata uga mahad celinaynaa goob kasto iyo meel kastay wax soo gaarsiisaba حسن كافي حاجي محمد شبيل تي في مقدشو